مرتجي دولة شراء يسوس عرين دولة بطلان يسوق لتوبلان يحبنا كا دولة فترال كا يسوماليا كاسيه والحرير دولة شدل فلين كلا دولة سوماليا اهردن كان اذكي كده احتاجي مشرحين تيسوق لدولة فترال كا يسوماليا يسوق لعرم بطن يالك هالي ورد مرتجيات كني وحانا ودقنا كديب تدالو استباتشوغا او دولة حبنا كا دولة فترال كا يسوماليا ودين وحاقب سومي شرر كيدو سمرابوان يتو يتري يا شركة واتاشيها كده عام قالت المقدشو سمتابر لبدا كوني لباتانكي اي ناس كوغي مادين مدحة دولة فدرال كايا صوماليا يوسوك لد دولة حمنا كا مدحة كودي كواتاشيكا قرانكا يا سبتمبر لبدا تطوية تمانكي سبتمبر لبدا كوني لباتانكي هشيسكا غاري قب سومي دورشو ان كدالكا اسم المركة سنة قيبتيكو بعد اكتوبر لبدا كوني لباتانكي صو صاري هبراعي دا مقا عابيستا يا مامل كودي دورشو انكا دولة حمنا كا دولة فدرال كايا دمانتو صومي غابي حمنا كا غيب كليا كودي دورشو دولة فدرال كايا صوماليا halka dawladda xubnaha ka qaar kood soo magacaabeen guddiyada maamulka doorashada ee heer federaal magacaabista xubnaha guddiga dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedada soo gudbiyeen ayaa heerar marsana xaraf raaciyadii lagu heshiyay ee magacaabista iyo soo kale maamulka guddiga doorashada dawladda federaalka ayaa sidoo kale wadatay shil aan ku magacowday guddiga maamulka doorashada kuraasta Soomaaliland iyo soo kale in dawladdu khalkhal amni ku abuurtay sida doorashada uga qabsomay lahayd gobolka Gado arrimahan ayaa waxa ka dhashay khilaaf sababay in dib u dhaac oo filanta heshiiska 17-ka September 2020ka lagu gaaray magaalada Muqdisho dawladaha Puntland iyo Jubaland waxay dareen ka muujiyeen qodobada abuurtay khilaafka ee heeriyay filanta heshiiska 17-ka September 2020ka iyo sidoo kale habraacyada lagu heshiiyay dawladaha Puntland iyo Jubaland waxay dib u dhigeen magacaabista go'aanka maamulka ee doorashada ee heer Puntland iyo sidoo kale Jubaland inta laga wada hadlayo arrimaha la isku khilaafsan yahay xubnaha beesha caalamka ee hore iyo ergay gaarka ee qaramada James Iswan ayaa door muhiim ah ka qaatay sidii madaxda wadashiga qaranka ay shir isugu ma lahaayeen loona xalin lahaa khilaafka jira iyo in dawladda Puntland iyo Jubaland ay soo magacaabaan guddiga si qayb uga noqdaan doorashada shir wadashiga oo si guud loogu xalinayo qodobada lagu muransan yahay dawladaha Jubaland iyo Puntland iyaga oo tixgelinaya waqtiga xasaasiga ah ee lagu jiro oo na gogol xaaraya qabsomida shir loodan yahay waxay shaaciyeen guddiga maamulka doorashada hase yeeshee waxa nasiib darro ah in madaxda dawladda federaalka ay ka cagajiyeeyso qabsoomida shir lagu xalinayo khilaafka ka jira qabsoomida doorashada dalka Soomaaliya haddaba waxaan dhamaan ummada Soomaaliyeed saamileeda siyaasadda Soomaaliya iyo soo kala beesha caalamka wala socodsiinaynaa in Puntland iyo Jubaland ay mar walba diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo sida doorasho loo dhan yahay oo lagu wada kalsoon yahay ay karo ay ka dhacdo dalka Soomaaliya isla markaasina waafaqsan hanaanka dhismaha dawladnimada Soomaaliya siyaasi darteed waxaan madaxda dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ugu baaqaynaa in shir degdeg ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho 3 bisha January 2022ka loona xarimiyo arrimaha hortaagan doorashada waxaan soo kale beesha caalamka ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan in dalka laga badbaadiyo khatar amni iyo xasilooni darro siyaasadeed oo wajihi karo hadii la gaaro bisha February 2022ka iyadoo heshiis laga gaaro in qabsoomida doorashooyinka Xamse Dalxa Star TV.